iyadoo la tixraacayo warsacaafadeedkii ka soo baxay wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka soomaaliya ee ku aadanaa arrimaha adeegyada waxbarashada gobolka banaadir kuna taariikhaysnaa 8 November 2020 maamulka gobolka banaadir si waafaqsan dastuurka dalka qodobkiisa 10-aad, 11-aad, 12-aad iyo sidoo kale sharciyada kale ee dalka sida sharciga maamulka gobolka iyo degmooyinka dalka ee nambarkiisu yahay 116 ee soo baxay Agoosto 2013 qodobkiisa 28-aad farqooyinkiisa 3, 4, iyo 7 ee qeexaya waajibaadka iyo awoodaha guddoomiyaha gobolka banaadir. Sidoo kale maamulka gobolka banaadir waxa uu maamulaa adeegyada waxbarashada gobolka si waafaqsan heshiiskii dhexmaray wasaaradda waxbarashada federaalka iyo maamulka gobolka banaadir ee la saxiixay 9-kii bisha Agoosto 2020 oo uu goobjoog ka ahaa garyaqaanka guud ee dowladda, sihayihii xilka ra-iisul wasaaraha iyo hay-adaha kale ee heer federaal iyo kuwa maamulka gobolka banaadir iyo dhammaan danayaasha kale waxbarashada. Qodobkiisa kale ah qodobka 1-aad, qodobka 3-aad xarfadiisa ba iyo ta, qodobka 4-aad xarfadiisa ba ta iyo ja, qodobka 6-aad xarfadihiisa ba ta ja xa qa sa sha ta a ga iyo fa, qodobka 7-aad tirsiyadiisa 1-aad, 2-aad, 3-aad iyo 4-aad maamulidda jiheynta iyo horumarinta adeegyada waxbarashada waa mid ka mid ah waajibaadka shaqo ee ku tilmaaman sharciyada dalka uuna u xil saaran yahay maamulka gobolka banaadir si la mid ah maamulada kale ee dalka ka jira. Guud ahaan, hantida guud iyo dhulka ku yaalla caasimadda Muqdisho waxaa ilaalinteeda, jaangooynteeda iyo horumarinteeda u xil saaran dowladda hoose ee Muqdisho sida uu qabo sharciga maamulka dhulka nambarkiisa 7-aad ee soo baxay December 1980. Maamulka gobolka banaadir wuxuu aad ugu xun yahay sida ay wasaaradda waxbarashada federaalka u hareer marsan tahay una jebiso mar walba dastuurka dalka, shuruucda iyo ku dhaqanka heshiisyada quseeya adeegyada waxbarashada ee kala dhexeeya maamulka gobolka banaadir iyadoo mar walba faragelin taban ku hayso maamulka waxbarashada gobolka banaadir keliya, taasoo ka soo horjeeda nidaamka adeeg daadejinta, kala sarreynta iyo kala saarista awoodaha hay-adaha heer federaal iyo maamul goboleed iyo sidoo kale nidaamka federaaleynta dalka. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xaq iyo sharci midna uma lahan inuu baabi'iyo ama uu diido go'aankii ku saabsanaa soo saarista tariifada adeegyada waxbarasho, kaas uu si rasmi ah u soo saaray guddoomiyaha gobolka banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo asiga sharciyada dalka awood u siinaya in uu soo saari karo xeerar maamul sida uu qabo sharciga No. 6 ee soo baxay 1980-kii iyo sidoo kale sharciga No. 116 ee soo baxay 2013-kii. Waxaa nasiib darro weyn iyo dib u dhac ah in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka ay isaga dhexdaran tahay raadinta iyo ilaalinta danihiisa gaarka ee ku dhisan fikirka faa'iido doonka ee u adeegaya shaqsiga, taas oo curyaaminaysa danta guud gaar ahaan waxbarashada iyo caafimaadka gobolka banaadir. Wuxuu maamulka gobolka banaadir aad ugu xun yahay in wasiirka wasaaradda waxbarashada federaalka ee xilligani uu caadeystay jibinta iyo ku tumashada heshiisyadii maamulada waxbarasho ee u dhexeeyey maamulka gobolka iyo wasaaradda asigoo ka leh dana gaara oo faa'iido doona. Maamulka gobolka banaadir wuxuu xiriir wanaagsan la leeyahay dhammaan hay-adaha kala duwan ee waxbarashada ka shaqeeya, wuxuuna mar walba diyaar u yahay kala shaqeynta arrimaha horumarinta waxbarashada iyo ka jawaabista wixii tabashooyin ah ee ka dhasha go'aanada maamuleed uu soo saaro maamulka gobolka banaadir. Laga soo bilaabo Agoosto 2020-kii ee uu maamulka gobolka banaadir si rasmi ah ula wareegay maamulka waxbarashada gobolka, wuxuu ku hoolanaa in caruurta ku nool gobolka banaadir ay helaan waxbarasho tayo leh, deeqaha waxbarasho ay xaq u leeyihiin, iyo in ay mar walba helaan maamul u dooda isla markaana ilaaliya xaqooda waxbarasho iyo horumarineed si la mid ah caruurta kale ee dalka.
maashanidin si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta